wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxibayaal meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka barnaamijkeenna falanqaynta qaybtaan waxaan ku ogaan doonaa maxaa ka jira in dowladda qatar ay doonayso inay albaabada isugu laabto xafiiska siyaasadda ee xamaas ee magaalada dowxa macluumaadka telefishinka al-jaziira uu baahiyey iyo cidda uu kasoo xigtay ayaan eegi doonaa haddii xafiiskaasi la xiro maxay ka dhigan tahay

xoogogeeska caabinta ee falastiiniyiinta muuqaalka ay soo bandhigeen iyaga oo gantaallo ku garaacaya xarunta ciidamada israa'iil ee natzarim lagu magacaabo ruushka oo soo riday mid ka mid ah gantaalladaah dowladda maraykanka oo la doonaya in lagu weeraro gobolka kremiya maxaa arrintaasi kasoo kordhay socdaalka madaxweynaha sudan uu ku yimid dalkaani turkiga

sidoo kalena dowlada qatar waxay sheegtay in e ay so ka fiirsanayso dhexdhexaadintii ay ka dhexwadaysheekada layaabkale waay cidda la doonayo inay aqbaarta ugu horeysa ee dowlada qadar ay ogaato waa telefishinka aljaziira warbixintan isla telefishinka aljazira ayaa baahiya laakiin wuxu soo xignaya wakaalada wararka ee reyters marka mm aad -hmm. sheekada eegta marka waxbaa jira laakiin telefishinku ma doonayo macluumaadka si toosa inuu isagoo u baahiyo reer galbeedkana mararka qaarkii waxay abuuraan cadaadis xoogan dowlada qatar waa tii saddex bilood ka hor ay warbaahinta reer galbeedka baahinayeen hadallo kasoo yira wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda maraykanka oo ah in xamaas xafiiskii ay kulahayd magaalada dowxa la xirayo weliba sheekadan si loo dhanaaniyo waxaa lagu soo aadiiyey xili ismaaciil hanaya iyo mas-uuliin katirsan xamaas socdaal ay ku tageen magaalada tehraan oo caasimada dalka iiraan ah halkaas oo la yidri waxay doonayaan inay ka raadiyaan meel ay ku badashaan xafiiskoodii dowxa waxaa kadib xigtay in ismaaciil haniya uu ka laabtay socdaal laba toddobaad ah uu ku joogay magaalada istanbul iyo magaalada ankara oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda turkiga iyadoo markaasina suuqa la soo geliyey in xamaas ay baadigoobayso meeshii ay ku bedelan lahaayeen dowladda qatar wakaaladda wararka ee reuters oo soo xiganaysa markaa mas-uuliyiin magacooda aanan la sheegin waxay baahisay in dowladda qatar ay ku dhow dahay inay soo xirto xafiiskii siyaasadda ee xamaas ay ku lahaayeen magaalada dowxa dowladda qatarna ay ka fiirsan doonto in ay sii waddo dhexdhexaadinta dhinacyada dagaalamaya ee xamaaskii israa'eil معلومات كه إله اللي جسوا حكته وح أنت عصي كدر يان قدر إن يسدوا كلا يكف كريسو إن أو أقران دون تحماس إن أي سي وذان هالجل كا أي كهل جليان جدهان دلك قدر أما حفيز كودي سياسة دي إنه يكسر شقي سنة يعني إن شكله كلا التلفزيون كالجزيرة وباهي سقوط رويترز صوحي يوحي تهاي in dowlada qatar ay si weyn u eegi doonto dib oogisna ku samayn doonto dhexdhexaadintii ay soo bilowday tan iyo toddobadii octoobar auaayoxiligaas oo xamaas dagaal adag ay ku qaadeen deegaanada daboolka khaza loo yaqaano oo ah deegaanadii xoogga lagu qabsaday laguna deegaameeya dadka israa'iiliyiinta in sheekadan telefishinka aljaziire uu kasoo xigto wakaalada wararka ee reyters ayaa sheeko kala abuuraysa marka haddii sheekadaani ay dhab tahay waxaa sidoo kale xaqiiqa noqonaya socdaalkii ismaaciil haniya ee uu ku tegay turkiga iyo iiraan inuu baadigoobayey meeshii ay ku bedelan lahaayeen dalka qatar israaiil iyo reer galbeedka marnaba ma doonayaan inay xamaas ay kasoo jeestaan iiraan sababto ah waxaa go-aya xiriirkii wada hadallada sidaa daraadeed turkiga ayaa la doonayaa sheekada in lagu soo daro oo xamaasna way ogolyihiin in turkiga wada hadal qayb ay ka noqdaan oo iyaga a dhexdhexaadyaalay noqdaan halkii ay masar ama iiraan ama meel kale ay kasoo jeesan lahaayeen sheekadan waxaa kaloo micno usii yeelaya hadalkii afhayeenka wasaarada arimaha dibada ee dowlada qadar kasoo yeeray bartamahii bishii abril ee ina dhaaftay hadalkaas oo ninka maajid lagu magacaabo uu ku yiri qadar waxay ka fiirsanaysaa dhexdhexaadintii a kadhexwada amaas iyo ral waliba marxalada hada la joogo sababtna wax kale maanqadar waay aad kaga carootay hadallada adag ee kasoo yeeray dhinaca iyo israail hadalladaas oo ahaa eedeymo loo jeedinayo dowlada qatar

إن قدر كبار الدول <سؤال> هذا قدر دنيا ومجرت حماس هي صدق كلا إن مرايكن كأمر غير كلبتك صدق تهينا قدر وحل اللي هي وإن الحماس كل هذا إن أقول هذا هشيش كمحبيست الله إسكنداف سنة اليوم هديك كلا شيء كذا أنت ويكقرارانيسها صدق سوء كلا النتيجة وحل جوكري لا وحماس بيتاجينهن إن سورة قال وحاء اه إن قضب هذا قار أن كتنازلنا لكن من هذه الرفح لو يرروا محيته وحيابان كتنازلينه محيته وحيابان كلا إنه هرسن نتنياهو إن أقولانه إنه نتنياه هو ما ذا حذقي هو حن أو كم ذا حذقي يا إن مجال هذا الرفح ويرر دونه مريكا كان نتنياه هو حق كيري هدي مجال هذا الرفح عاد ويررت كلا أيام نجم نغفل نجف ليسندونتها وح ليسوي دينه كلام وح كلا محيه نقدونه وح ما أهن

in ay saxiixdo soo jeedintii dowladda masar ee maxaabiista la isku dhaafsanaya weliba qodob ka mid so, ah qodobadaas in la dhaqan geliyo qodobkaasoo sida warbaahinta carabta ay baahinayso ah

aa ku duugi karayaan saacadaa soo socda xafiiska siyaasadee xamaas waxay ka fureen magaalada dowxa tan iyo sanadkii laba kun laba iyo tobankii halkaas oo heshiis ay gaareen maraykanka iyo qatar loogu ogolaaday ismaaciil haniya iyo xubno kale oo ka tirsan xogagiska caabinta inay ku noolaan karayaan gudaha magaalada dowxa تاني تضبدي بشي اكتوبر مركة حقق اسكعاب انت اي فلسطيني انت وحي لكو الميان عداد اس كان هنهو كان كودا او قصر رأي غربك سياسة دا او قصر مقالة مغالا دا دوحا غربك ميلاتير غن وحي كده غالا ميان مغالا دا خزة او دولك فلسطيني هل كاسو دا غالا دا او كده عيو واناركي دونا قودب كان وحوال باو كاسو كورنا قيب توسا ايا اراكتي دا دا كور ريبي كرتا لايق مقالك ادبادو ما هسان xogagaiska caabinta ee falastiiniyinta gaar ahaan d ayaa maanta waxay baahiyeen muuqaal ay ku sheegeen in caddayn uu u yahay gantaallo ay maalmihii ugu dambeeyey ku garaacayeen deegaanada ah y ciidamada israiil xoogga ay ku haystaan iyo saldhigga lagu magacaabo nezaarim saldhiggan oo ku yaalla dhinaca koonfur galbeed ee magaalada khaza halkaasoo ah goobta ugu adag oo ciidamada israiil ay isku urursanayaan xamaas maalmihi ugu dambeeyey ayay shaacinayeen inay saldhigan dhowr gantaal ku garaaceen laakiin maanta muuqaala arintaasi cadayn u a ayaa la baahiyey waxaana a baahiyeen iyaga oo gantaallo ku garaacaya si gaar ahaaneyd hoobiyaal iyo hubka kale ee culus saldhigan waxaa kaloo ay soo bandhigeen muuqaalada muujinaya hoobiyaashii oo ku dhacaya gudaha saldhiga iyo hareeraha saldhiga taas oo muujinaysa awooda ay dhaqdhaqaaqa xamaas iyo guutada ciisediin alqasam wili ay u leeyihiin inay ku weeraraan sadiyadaiyo xarumaa ciidamada iral kuleeyihiin magaadaasidaas oo kalena degaanka lagu magacaabo bentzarim dagaalla adag ayaa maanta ka dhacay waxaana dagaalkaasi u keenay in diyaaradaha dagaalka helicoptrska halkaasi a geeyaan israliyiinta lagu soo daabulo dhaawacyada ugu badan waana khasaaro xoogan oo mar kale soo gaaray ciidamada israael sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay dhaqdhaqaaqa xamaas markaan aan eegno maxaa kasoo kordhay dhinaciy ruushka dowlada ruushka waxay ku dhawaaqday inay maanta ay soo rideen mid ka mid ah gantaallada ay ciidamada ukrain ay doonayeen inay ku weeraraan gobolka kremeya ilaai afar gantaal ayaa la sheegay inay soo rideen nidaam difaaceedka ee dowlada ruushka sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay wasaarada gaashaandhigga ee dowlada ruushka

وربحين تان قرية ورقيس كذا قاديان وحنا وربحين تان كده بع قراء لجوم مهدي حسن وحوفر فرشة وكذا دقي مهما هذي أحد قفكي مرئي قيانا وقلت كيسة لكن هدي الله بجرو قيانا وقلت كيجا maqaalkan ayaa lagu bilaabay maahmaahdan wargeyska dhe gardian oo kasoo baxa dalka ingiriiska ayaa lagu daabacay qoraaga mahdi xasan lagu magacaaban waxa uu kaga hadlay baynta maamulka gumeystaha israail ay sheegayaan oo ku saabsan xasuuqa ay ciidamada israaiil ay ka geysanayaan marinka go-doonsan ee khaza iyo baynta israaiil ay ku celceliso warbaahinta reer galbeedkana si run ah loogu maleeyo loona daboolo xasuuqa ka socnaya magaalada khaza tan iyo markii dhaqhaqaaq iskacabinta xamaas ay weerareen isral toadii octoobar مامول كم ميدك تفوق إسرائيل هي كوحدة ذي سياسيين تحرير قلبيتك يا صحفيين تحييسين تأصم يا بنتو تودا. وحي شعوب تعالم كاي قيانين وح كبدا سدح إلا يا شنجر سيدا كوعد مقال كان أو قري مهدي مهدي حسن وحو شيقي إنا جران بين أبو رو آد أبدا وإي أدكت هاي إن دمانتو ذا للا سعدو وحونا تصالة وصوقاتي شكادي اللي سمي إي هي هيد إن حماس إي مدحا إي أفرطن قويان أفرطان عرورة إنتي وسعدو ويركي تودابدي أكتوبر ama caruurtaasi lagu dubay foornooyin balse markii dambe ay caddaatay in waxaas oo dhan ay ahayd been abuur lasoo dhoodhoobay xitaa madaxweynihii maraykanka uu ku fashilmay been abuurkaasina waxaa soo dhoodhoobay xukuumadda netanyahu uu hogaamiyo beenta kale ee israaeil ay sheegtay ayaa ahayd in cisbitaalka shifa hooy ama gabaad uu u ahaa dagaalyahanada xamaas taasi markii dambe been ayay noqotay sidoo kalena mid ka mid a been abuurka israaiil ay faafisay waxay tahay inay heshay liiska mmaxaabiista xamaas ee ku dhegan darbigii ku yaallay cisbitaalka rantizi ee bartamaha magaalada khasa kaas oo uu ku fashilmay afhayeenkii ciidamada israiil oo aan dib loo sii arkin markii dambe waana ninkii maalmaha caadiga ahaa ka dhigay sida saraakiil ka tirsan xamaas oo isku badelaya ilaalinta maxaabiista gacanta ay ku hayeen qoraaga maqaalkan ayaa sidoo kale wuxuu is weydiiyey bal ka waran falalkii foosha xumaa iyo tacadiyadii ay geysteen ciidankii israaeil isla iyagana ay ku diiwaan geliyeen moobeeladooda diyaaradahooda droniska kadibna ay beeniyeen ka hor inta aanan la ogaanin inay iyaga mas-uul ay ka yihiin sida xasuuqii burka ee dhacay bishii februari duqayntii kolonyada gargaarka ee dhacday bishii oktoobar ama duqayntii loogu magacdaray foshoroska cad oo ay ku duqeeyeen koonfurta dalka lubnaan isla bishaas مركا لا ايغا حقيقة دا حسوق غزة اسرائيلين تو واحا اسي وادان اي كوح العلينيين حالك سياسيين تي يور باهين ترهير قلبايدكا اي سي وادان اي بون بونيان بين سي كوني العليان سي رون لوغن وانا تي سنتر كمي دها سنتر دم سنتر ور ان ان واحان اذا غزة تكتان وحقيقة دا دبتا اينا لوا داكتان حالكي بين اي رهير قلبايدكا اي اسرائيلين تا ابورين ا soona bandhigtaan caruurta maalin kasta da u dhimanaya siyaasad xumada ra-iisul wasaaraha israaeil benyamin netanyahu taasina waa midda keentay in koonfur africa iyo dowlado kale ay dacwad ku soo ogaan israa'iiliyiinta turkigana markii dambe uu ku raacay dacwaddan si kastaba ahaatee waxaa laga yaabaa inaanay jirin been ka weyn beentii israa'eil ay sheegatay kana waxyeello iyo baabi'in badan haddana qoraagu waxau xusay in reer galbeedku ay kasii halis badan yihiin maadaama bun iyaga ay sii buunbuuninayaan beentaas iyaga oo u rogaya mid xaqiiqo ah si loo qiyaano bulshada caalamka israa'iilna mar walba looga dhigo inay tahay dhibana isdifaacayo lana qarayo dhibaatada laakiin annaga waan soo bandhigaynaa mar walba lasaar muuqaalka lawadaag saaxiibadaada aad baad umahadsan tahay aragtidaada qayb toose ayaad ku reebi kartaa